farxad weyni ah inaan halkan ka soo qayb galo xafladda tan aad iyo aad qiimaha u leh. Waxa aan ku faraxsanahay inaan la kulmo hawsha waxay baadida markaad baadida badhigoydeed waa lihel hawl aad bilowdo ama niyadda ka jeceshahay marka aad ku guulaysato farxad ka weyni ma jirto. Halkan sanadkii baan halkan muddo hore waynu hawl kale wadnay baan waxaan ballan qaadnay aynu ku ballanay oo ku dhawaaqnay inaan hawshii aynu ku guulaysanay ee ahayd cusbitaalada labada cusbitaal ee gabdhihii wadeen oo reer Puntland ay la tartameen xamar oo aan kalsooni ahaan ku dhawaaqay. Waxaynu halka kan markii aan furayay waxaynu reer Puntland waxay ka badin doontaa xamar oo ay dhacday oo 180,000 iyo wax la jira 180,000 baa laygu yidhi xamar bay maxsuulkii uu noqday. Marka ballanqaadkii Ilaahay inoo fududeeyey waxaan kale ku faraxsanahay dadku digada waxaan iyo nasiibka waxaan aad iyo aad yara ugu faraxsanahay inaan Ilaahay inoogu xilin oo gaar ahaan aniga iigu xilin mar haddaan isu taagay hawsha iyadaa Garda-fuu in wax laga qabto. Waxa kale oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa culimada Sheekh Fuad iyo Maxamuud, Sheekh Maxamuud iyo ay ka mid yihiin. Waxaan sheegayaa halkan, waxaan horta u sheegayaa waxa tukuhu waxa la yidhi tukuhu haddana waa ugu yar, muxuu ahaa bahalahana waa ugu yaryahay, kuwana waa ugu weyn. Anigu way isla noqon lahayn runtii oo xukuumaddu, laakiin waxaan idadejiyey Sheekh Fuad oo yidhi caawa halkan lagama bixi karo ilaa gacanta la taago. Marka waxaan isleeyahay dee sheekha gacanta u taag ha la bixin. Horta gaar ahaan shanku baan axmed ahaan anigu ku yaboahay hadda ku deeqay ma huba dee wasiirada iyo inaan ku jiray madaxweynahaygi iyo waa ii dambeeya isna, laakiin mar haddii halka kan layska xaadirinayay xoogaa waxay igu noqotay inaanan hungo aanan maxay tahay halka kala tegin sheekh aanu fuliyo. Waxaan kale oo sheegayaa waxa jirtay beri hadda anigu madaxaygii waxbay ka muuqataa isna waxayn maayo berigii 64-kiin ahayd baan umalaya arday baan ahaa dagaal waxaa lala dagaalay Hargeysaan joogay waxa loo ururinayay dagaal baa jiray xabashida ah iyo Soomaalida 64 waa maleya. Marka waxbaa saa loo ururiyey wuxuu yidhi nin xashiish loo jiray Allaahu naxariistay kolay dhimay baa wuxuu yidhi sanduuqa halkaa dhigo waxaa dadkaasi reer Hargeysa iyo reer Waqooyigaasna waxay ururiyaan oo ku ridaan halay tiriyo inteeda in leeg baan ku ridayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladdu xukuumaddu runtii iyadaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay waddadaas iyo Garda-fuu iyo kuwa kaleba waxay xil gaara weliba ka saaran tahay oo sida hadda aynu inay waddadaas inay furto. Beledaaj Ismaaciil waxaan u sheegayaa ugu bushaareynayaa iyo inaan laala intii ka shaqaynaysayba inaanu runtii ama reer Garda-fuuba inaanay keli ku noqon hawsha iyada ah. Waxaan kaloo inaan u ballan qaadaynaa inaanu ku ciishoon beledaaju waxaa ballan qaadaysa dowladda xukuumadda Puntland sidii uu guddoomiyuhu uu sheegayey waxaanu ballan qaadaynaa inay waddadaasi furanto oo si degdeg ah waliba u furanto oo aanay dib u xidhnaan baan ballan qaadaynaa. Hadii aad waxaan kale oo sheegaynaa sidii horeba loo sheegay waxaan soo jeedin lahaa tala ku bixin lahaa inaynu joogtayno isku tashigeenaas inaynu joogtayno
oo waliba anigoo u deynaya gudida culimada iyo gudidii hawshan loo xusaaray waxaan lahaa sidan oo kale saddexdii bilood ba aan mar isugu nimaadno oo fundraisingkeena u samaysano waxaan kale oo aan taageerayaa soo jeedintii la soo jeediyay oo ahayd inaynu for example culimada oo kale account inay furto oo gudo iyo daba reer Puntland hal dollar baa ugu yaro hal dollar lagu rido sidii uu sheekh ayaa sheegay wax badan baa ku qabsan lahayn hadii aad leedahay taana waxaan jeclahay caawa inaynu maxay tahay isku raacno layga aqbalo in account ka la furo oo dadka reer Puntland waa dad wanaagsan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay inaynu wax badan ku qabsan doono halka dollar ee laynoogu siiyo account ka aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan sida aanu ballan qaadnay jawaabta dowladda waad naga heli doontaan annaga iskula noqon doona mas-uuliyaddeennu annagayna saarantahay waxaanse ballan qaadaynaa idiin sii qadimaynaa inaanay inay su dhaqsaa u furmi doonto asalaamu calaykum